الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كدب كلمتنا عاوة وحي كصاب سنتهي تربية الأولاد بما فيهم المراهقون ubadka iyo barbaarintiisa iyadoo si gaarana aynu xusi doono dadka muraahiqiinta loo yaqaano ee qaan gaadhaya oo dadaal dheeraada u baahan. marka u horeeya waxaynu soo qaadan doonaa tarbiyada islaamiga ah nusuusta wadata iyo siduu nabigu u rabayn jiray calayhi salaatu wasalaam. arrintani wax sahlan maaha. haddii la dhisayo dad ama dowlad la dhisayo jiilka soo kacaya ayaa asal u ah. haddii lagu dadaalay dadkaana si fiican loo dhisay rajada dadku way fiicanta. da-yarta soo kacaysa haddii warwar laga qabo ama aanay wanaagsanayn insiraamu lumam inay ummadu baaba-aan waxyaabaha asbaabta waaweyn. marka ilmaha la barbaarinayo kow waxa ka ah in tacwiid loogu sameeyo la baro calaa muraaqabati illaahi subxaanah, inuu ogaado inuu ilaahay eegayo oo aanu iska eegin un isha waalidka ama isha mucallimka ama isha hooyada, laakiin ilmaha waa in la baraa inuu ilaahay eegayo. waxaynu aragnaa hooyooyinku caruurta yaryar marka had iyo jeer ay la hadlayaan maxay ku cabsiiyaan. miyiga waxbaa lagu cabsiin jiray, magaaladana waxbaa lagu cabsiiyaa. cabsidaa ilmaha yar la cabsiinaya waxa laga yaabaa inay qalbigiisa qaadato oo cabsidu ilaahay ka cabsan lahaa taa kale ay halkiisii gasho. maya, waa laga daynaya. qur-aanka kariimka ilaahay waxa uu tilmaamay oo uu ku xusay luqmaan lxakiim, alcabdu saalix, addoon wanaagsan buu ahaa. wuxuu u baaqayaa u yeedhayaa marar fara badan waladkiisii, yaa bunaya yaa bunay. waxaa ka mid a iyadoo ilaahay uu baraya subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa. yaa bunaya inaha in taku mihqaala xabati min khardalin fatakun fii sakratin aw fi الsamaawaati aw fi اlard yaأti biha allah ina allaha latiifu khabiir. yarkaygiiyow buu leeyahy ogow arrin kasta oo jirtaa, wax kasta oo dhacaa meel adag hadduu ku jiro ilaahay unbaa keenaya qiyaamo xisaabinaya. ilaahayna waxba kama qarsoomaan. wuxuu barayaa inuu ilaahay goor walba eegayo, taasuu ku baraarujinaya. waxaynu garan karaynaa inu ogsoonnahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlayay asxaabigii cabdillaahi bni cabaas, labadoodaba allaha ka raali noqdo. xadiidkii marar badan maqasheen kelimaad uu ugu saxaya caqiidadiisa iyo kalsoonida uu ilaahay ku qabo. yaa ghulaam alaa ucallimuka bikalimaatin yanfacuka allahu biha. kelmada aan ku bara ilaahay uu kugu anfacayo. kelmadii waa maxay? ixfad illaaha yaxfadka. ilaahay ilaali ha ku ilaaliyo. ixfad illaaha tajidhu tujaahak tajidhu amaamak. waa xadiidka aad maqasheen
sidaa iyo sidaa iyo ilaahay buu qalbigiisa ku weyneynaya subxaanahu watacaala waxa cidda u weyn uu ka cabsanayo waladku waa inuu noqdaa rabbi waxaynu qisada ku haynaa inuu ogsoonahay gabadhii hooyadeed ay ku tidhi caanaha biyaha ku dar ee ay tidhi amiirku waa mamnuucay tee xumar miyuu ina arkaya jawaab bay siisay leeda yaa ummaah in kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana farabu amiiri lmu'miniina yaraana haddaanu ina arkaynin amiirulmu'miniinka iyo cumar dee ilaahay baa ina arkaya subxaanahu watacaala marka ugu horeynba ubadka alla yaqaan in laga dhigo wey oo lagula dadaalo arrintaa waxyaabaha in ubadka ku tarbiyeynayna waxaa ka mid ah alta'kiidu calaa tacliimihi lilwuduu'i wasalaa qofkani waa qof muslima waa daahir in la baro cibaadaadka ilaahay subxaanahu watacaala ee kow ay ka tahay salaadu kow ay ka tahay dahaarada iyo salaada waa arrin mudan runtii waalidku inaanu daynin halmaaminna taa laakiinuu iska xil saaro aabbo iyo hooye oo eegaan ilmuhu siduu u dahaaro qaadanayo siduu xamaamka u isticmaalayo sida uu weysaysanayo iyo sida u tukanayo si ha dhowto qaladka aanu ugu weynaanin waa in la saxaa sidaa daraaddeed buu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy saluu ayuha annaas fii buyuutikum faina afdala salaati salaatu lmari fii beytihi ila lmaktuuba guryihiina ku tukada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam salaad waxaa u fadli badan salaada uu qofku ku tukanayo gurigiisa ilaa ta faradka ah mooyaane salaada faradka ahaa waxaa jamaceedu waa jamac in lagu tukadaabaa waajib laakiin salaaduu nebigu sheegayaa sidaa uu soo reebayba xadiidka waa ta sunnaha ah marka faa'iidooyinka ay leedahay salaada guriga lagu tukanaya waxaa ka mid a ubadkii iyo ooridii in cibaadada lagu dhirigeliyo iyagoo ilaabi laba lahaa salaada ayaa marka uu sunnihii tukanayo iyagina way ku xidhanayaan salaatuleylki iyo salaatuduxadii iyo salaadihii sunnahabay ku xidhanayaan waxaa ka mid a faa'iidooyinka ay salaada guriga lagu tukanaya leedahay ixyaau lbeyt gurigii in la nooleeyo dalka iyo dadka iyo waktiga cibaadada ilaahayba intuba ku noolaada axya alleyl sidii nabiga la xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku sheegayo waktiguu noolayn jiray gurigiina wuu ku noolaanayaa cibaadada dardu shayaaiin shaydaankiina waa ka cararaya kahratu mushaahadati siqaar waalidkood bay arkayaan caruurta yaryare habka uu cibaadaysanayo waa shayga ay culimmadu u yaqaanaan التربية بأسلوب التربية بالعادة إن قفك موقال لو تابره أو موقال بو إلما يروح على هذا أنت ومقالك وحكي جيست دكته وحكبضا أنت موقالك قاطو وحبادو شيء جيسه لكن أنت إن كبضا وحكا قاضا كريا موقالك أبو إيجيا nabigu calayhi salaatu wasalaam sida in fara badan maqasheen caruurta yaryar ayuuna faray inaynu salaada amarno wiil iyo gabadhba muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabci siniin wadribuuhum calayha wahum abnaau 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic tarbiyada cajiibkaa wey marka toddobada hore waa la amraya toddobada dambena waa lagu edbinaya khalaas toddobada hore waa la amray 10 jir hadduu gaadhayna hadduu ka tago waa lagu edbinaya 14 jirka iyo 15 jir markuu gaadho kama tegay hadhow waxaa iska dhacda subaxii inaynu ubadka kicinno oo aynu ka xunnahay inuu madrasada ka habsaamo laakiin dadka qaarkood aanay ka xumayn ama haddii aan madrasada jirin aanay salaada u kicinayn oo la odhanaya ha iska raaxaysto waa khamiis iyo waa jimce ha iska jooga iska daa oo ha iska hurdo yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara ubadka siyaabaha loo tarbiyeynaya ka mid tahay alqudwatu saalixa inaynu noqonno ku dayasho fiican ubadka aynu noqon
haddaad doonayso inuu ubadku hagaago adigu hagaag macallinkuna ha hagaagsanaado sidaa aynu horeba usoo xusnay saamaynta hadalku dhegihiisa uu ku leeyahay waxaa ka badan aragga saamaynta uu ku leeyahay maskaxdiisa ilmihii waa in laga fogeeyaa hooyo iyo aabbada iyo mucallinkuba waa inay ka fogeeyaan mutanaaqidaadka waxyaaba iska hor imanaya wacdi iyo waano ilmaha la siiyo iyo ficilkii oo ka hor imanaya dadka had iyo jeer qaadada ama tusaalaha madaxda culimada dhakhaatiirta waalidka sayga ama zawjka qof waloo murabbi oo wax tarbiyeynayaba waa inaan qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafin dadka kalena looma ogolo iskhilaafka laakiin kuwani waa usii daran yihin sidaa awgeed ayaa ilmihii yaraa maalan waalidkii haddii u diido balwadda iyo xumaanta iyo hadalka xun isagiina uu samaynayo dee isma qabanaysa waxba kama qaadanayo wuxuu raacayaa uun qowlkiisunbuu ficilkiisunbuu raacaya qowlkiisana u weydaaranaya soomaalida waxay idhahdeen nin baa ilmihiisii u diiday sigaarka iska daaba sigaarku wuu xun yahay ilmihio sigaar cabayuu arkaya iska daa sigaarkaa dib ha ugu noqon intaana ii dhiib imanka aad hayso kanaan wada khalisne intaa horta kuu hadhayna ii dhiib bahalkaana inaga daah khalaas wuxuunu arkayaa hadalkiisii locda iyo ciyaar dhakhtarkii baad u imanaysaa dadka wuxuu sheegayaa inuu sigaarku dhibku kaa ku leeyahay dawooyin buu qorayaa laakiin in yar kadib uu qiijinayaa qofkii muxuu u qaadan karayaa qof ciyaarayuu u qaadanaya waa tusaale un alqudwa wax aada iyo aada u cajiiba wey salafuna saalix dadka waxay kula dadaali jireen ubadka marka ay rabeynayaan qofka tusaalaha wanaagsan noqonaya inay u geeyaan ubadkooda camru bnu cutba raximah llah ayaa waladkiisiibuu u geeyey muadib u rabeeya waxa uu leeya liyakun awalu islaaxika liwaladi islaaxuka linafsi ubadka berigii hore qof muadiba nin muadiba baa loo geyn jiray ama sheekh murabbi oo barbaariya marka wuxu uhi ilmahaygii kuu keenay laakiin marka u horeeyaad hagaajinayso hagaajintiisa waxaad ka bilaabaysa inaad adigu ishagaajiso horta fa ina cuyuunahum macquudatun bicaynik ishoodu ubadka waxay ku xidhan tahay adiga siday kolba kaa arkaan weye falxasanu cindahum maa sanact waalqabiixu cindahum maa tarakt wax wanaagsan waxay u arkayaan waxaad la timaado waxun waxay u arkayaan waxaad iska dayso taasaan kuu sheegaya arrintaasi aada iyo aad bay muhiimta soomaalida waxay dhahdaan qofkaad kabihiisa ka tolanayso qofkaad kaba ka tolanayso maxaa la eegaa kabihiisa hadduu isaguba laba cagacad yahay ama laba xunxun gashan yahay armu kuwaasoo kale kuu tolaa ubadka marka aynu tarbiyeynayno awooddeenna uun isticmaali mayno keliya alla bari baynu ku wadaynaa inaynu ilaahay barino subxaanahu watacaala waa hibe ilaahay uuna siiyey diinta ka soko wax lagu siiyo dadka u qaalisa oo dunyada ka qaalisa marka inaynu ilaahay u barino aynu u ducayno qur-aanku taasuu ina baraya ambiyada salawaatu ullaahi calayhim wasalaamu ilaahay baa wuxuu ina barayaa inay ubadkooda u ducaynayeen wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam ilaahay oo anigiyo ubadkaygaba waxaad naga fogeysaa buu nebi ibraahim leeyahay inaanu sanam caabudno rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa ilaahay oo aniga iyo ubadkaba waxaad naga dhigtaa kuwo ku caabuda ilaahu ducada iga aqbal rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba inaka samiicu ducaa nebi zakariya calayhi salaam waa aayaadkii aynu dariskii hore soo akhriyayna muminiintuna waxay ku ducaysanayaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ducada waalidku wax sahlan maaha waa laga yaabaa inaynu ka dulboodno oo aynu idhaahno sheekha u ducee
ama qof safara hebela u ducee adigina aanad kaba ilowdaba ta koobaad waa taada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid sugan ku yidhi halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihin saddex duco waa la aqbalaya waa la ajiibaya la soo celin maayo dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir wa dacwatu lwaalidi calaa walad saddex habaar weeye haddii calaa raacdo saddex habaar midna lama soo celiyo horey baa laga aqbalaya waa habaarka uu xabaaro qofka madluumka ah ee la dulmiyey waa iswada dulmiyeysa waxaanaynu ka yaabsanay in leenahay soomaalida maxaa ku dhacay imise madluum baa la soo jiifa duco iyo habaar oo gantaalo ridaya gantaalahaasi kii geystayna way ku dhacayaan agtiisana way ku firdhayaan subxaana allah iyo qofka musaafirka habaarkiisa ee jidgooyada loo galay iyo waalidka marka waalidka inuu habaaro ubadkiisa waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay kaa dhacday oo kugu dhacday waa habaar kaa dhacay laakiin adigun kugu dhacay meerkaamuu tegin xadiidkii saxiixa muslim ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum ha habaarina naftiina ubadkiina adduunyadii a haysataan xoolahaagana ha habaarin naftaadana ha habaarin ubadkaagana ha habaarin laa tuwaafiquu min allahi saacata yus'alu fiiha caطaa fayastajiibu lakum si aydaan u waafaqin saacatulijaabe oo qofkii intuu baryo intuu habaartamo ayuu saacad la aqbalo habaarka ayuu waafaqayaa khalaas waladkii bay ku dhacaysa doqonitaahday meel si looga yimi may garan ubadkiibuu ka cabanaya laakiin inkaaraha u weyn isagaabay ka dhaceen taasina runtii in lagu xisaabtamo weeye loo duceeyo waqtiyada ducada la aqbalo kii hanuunsanna inuu ilaahay hanuunkiisa u adkeeyo kii hallowsanna inuu ilaahay soo hanuuniyo waxaa ka mid a siyaabaha aynu u rabaynayno alxirs calaa tacwiid alawlaad wa tacliimuhum aladkaar inaynu diinta ilaahay iyo dikriga siiba adkaarta aynu barno ubadka wax yaryar oo kale iyo luqado iyo ereyo uu markaa iskuulka waajib laga dhigay wax badan baynu barnaa laakiin tarbiyadii rasuulka waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam ubadka in la bari jiray adkaarta xasan iyo xuseen buu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaani wahaama wa min kulli caynin laama kalimaadkaas aabbihiin ibraahim labadii inana yaryaraaye u dhalay ayuu dayr iyo difaac uga dhigi jiray waa isxaaq iyo ibraahim aniguna kelmadahaasaan idinku akhriyaya idin baraya uu baraya markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa daraaddeed baa waktiga gabalku dhacaye marka waagu bariye marka la seexanayo marka la soo toosaye marka wax la cunayo intoo dhan ba adkaartiibuu waalidku kor u akhriyaya haddaad mar akhridood laba akhridood saddex akhrida ilmuhu xafidaya aadaabta waxaa ka mid a alxadaru min jihaazi tilfaas caama ilmaha waxay had iyo jeer iskaga jeedinaa ama waalidka in badan ay iskaga jeediyaan waxaa ka soo baxaya tv-ga iyo telefisyon kartoon leh filima leh riwaayado leh waxyaabo xaraabaadoo ka soconaya leh ayaa la iskaga jeediyaa arrimahaa talow muxuu ilmuhu ka macaashaya maskaxdiisa saamayntee leg bay ku leeyihin dhaqanka ay xambaarsan yihin muxuu yahay kartoonka uu daawanaya talow waa maxay maxaa ka socda dhaqan aya leeyahay buu wataa ubadka intan aad leedahay bal way ku mashquuliyeenoo waa qalqaaliya iska sii jeedi halkaa aad ku jeedinaysa muxuu ka dhexlayaa arrintaas way nagu badan waxay noqotay waxayna qaatayba oo xataa baadiyi bay u baxday oo sinxi yar intoo la dhigo mishiin yarna lagu istaaraya dabeetana meel kayna oo tuulooyinkii qarfada hawdka baad arkaysaa dhish yaroo iska yaalo reer miyigii ku ururay hamoodina inay halkan oo qura ka jirto mishiinkaa yar unbaa loo siraadanaya tuulo yar mid jooga ayaa u dhiganaya mishiinkaa sinxigiina wuu saaraya iyo iskriimka dad badan baaba daawanaya kusoo ururaya marka dhib badan bay leedahay
arrintaa runtii in aada iyo aada looga fiirsado oo qofku sida uga maacuudin karo ee uga maarayn kara caruurtiisa wax hagaagsan oo nadiif oo cajalado muxaadaraad iyo diin iyo akhlaaq dhaqan wanaagsan inuu u geliyo screenka kuwa ay daawadaan wax sahlan maaha waayo qofka waxa uu leeyahay baa la idhaha wadku ilaa 5 meelood oo laga jiheeyo shantaa inta badan inaynu gacanta ku dhignaa waa muhiim meel waa taa aynu ka hadlayno waa agabka wax lagu baahiyo warbaahinta mid caam iyo mid khaasaba halkaas waa meelaha ugu xasaasisan ubadka ta'thirka iyo saameynta ku leh ee laga jiheeyo meesha labaad waxa weeyaan guriga albayt inaga ka soo hadlaynay waa inuu ilmuhu ka helaa jihayn habboon oo ilmihii horu marinaysa oo hanuuninaysa meesha saddexaadna waa masjidka oo ilmihii waa inaanu ka qadin masjidka ee waqtigiisii uu ku qaataa masjidka meesha afraadna waa shaarica iyo banaanka iyo fagaaraha ummadda iyo bay-ada uu ku nool yahay meesha shanaadna waa halkee waa iskuulka iyo madrasada marka haddii goobaha lagaaga xoog bato ama aqlabiyaddii ay halowsan yihiin ubadkaasi si yar yar buu kaaga sii durkaya arrintanoo inaynu arrintan ilaalino waxay naga filan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan ee mutafaqa ah ee tilmaamaya ilaalinta ubadka in la ilaaliyaa inay ammaano weynti maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun raciyata gaashun liraciyati ilaa xarama allahu calayhi ljanna ma jiro qof kasta oo ilaahay cid uu madax uga dhigay madaxtinimadii weyneed iyo tu yaray oo dabeetana qish ku samaynaya maalintii dhimanaya isaga oo aan ammaanadaa gudanin ciddii uu ilaalinteedii iyo ammaanadeeda lahaa ammaanadii muu gudanin xilkii kamuu soo bixinayo waajibkiisi sidaasaanu ku dhintay ilaahay jannadu ka xaaraantinimayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ubadka siyaabaha aynu la dadaalayna waxaa ka mid ah alxirsu calaa mushaarakati اlatfaali fii lacibihim walow fii bacdi اlaxayiin wa towjiihi اlakhطaa min khilaali lacib in xaaladaha qaarkood waalidku brotokoolaadkiisa iyo nidaamka niweynimada intuu iska yaryareeyo xaaladaha ciyaalka uu ku dhex darmo isagoo doonaya bal inuu saxo inuu la ciyaari karo ma wuu weynaa oday weyn ama nin weynoo madaxa buu ahaaye waktigooda ciyaalka uu siinayo gaarka ah inuu isyarayn karo mararka qaarkood oo jawigooda kula noolaan karo siyaabaha u ciyaaraan inuu la ciyaari karo kamana weyni nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sayid lbashar isagaa sidaa samayn jiray xasan iyo xuseen buu la ciyaarayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu afka biyo ka buuxiyo ayuu ku shubaya uu ku buufinaya kolkaasay iyaguna farxayaanay qoslayaan intuu u foorarsadabay dhabarka ka fuulayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa isagoo salaada ku jiroo sujuudsan bay dhabarka ka fuulaya ina ka yar awooga u yahay sujuuddii buu dadka u dheeraynaya markii dambe la weydiiyeyna ama isagaaba ka jawaabo in wax kale may dhicine yarkan baa dusha iga fuulay kan yar markaa intuu iga dhammaysanayo ayaan sugayay kadibna markuu dhammaystu iga degaa soo tooso waxaa laga yaabaa in qofku waxyaabo kale uu isweydiiyo oo inanka yaru maxaa loo eegay talow ummadda loo eegi waaye ummadda laftigeedaa deris ugu jira iyo cashar ayaa halkan ugu jira caruurta inaan la halmaamin laakiin caalamkooda xaaladaha qaarkood uu qofku geli karo si uu qalbigooda u kasbado waxay ka mid tahay siyaabaha loo tarbiyeynaya alxirs cala almadhar alkhaariji liطifl ilmaha in muuqaalkiisa la ilaaliyo muyuucadana laga ilaaliyo sidaynu xalayta soo tilmaamayna oo lagu tababaro qofkan inuu noqdo qof rajula oo qawiya oo wax qabsan kara oo markaad aragtay isagoo si silan ama silicsan oo darxuma ku jirta iyo daciifnimo u soconaya ama dharku labisan yahay uu liito inaad u sharaxdo inuu noqdo shakhsiyad qawiya oo qofka muslimkaa dhaqankiisii leh oo dhar shisheeye aanu gashan oo aanu gashanin dharkii dumarkiiyo kabahooda waxyaabaha haddaad tidhaha ciyaala iska dah uu sii wadaya uu ku weynaanaya dharkaa shisheeyuhu gashan yahay iyo kabaha dumarkuu gashan yahay hadhow waryaa unbuu soo baxayaa kii odhan jireen waryaanaya qof isku jira
oo dharkiisu labadiiba ka kooban yahay inantii sidoo kale waa inaan la fududaysanin inta ay yar tahay dharka ay xidhanayso madaxa qaawan surwaalka ay gashan tahay waxa lama fududaysanayo si ay ugu tarbiyad qaadato xijaabka lagu rabaynaya ubadka siyaabaha loo tarbiyeynaya ka mid tahay in la baro qofka weyn inuu ixtiraamo iyo qofka martida ah sidaad u soo dhaweynaysana uu kaalintaada geli karo uu soo dhaweyn karo waxyaabaha ubadka lagala dadaalaya ka mid tahay macnawiyaadka ama laga ilaalinaya alxadaru min taxtiimi almacnawiyaat alcaaliyati cinda طifl shucuurkiisa waa inaan la dilin oon la bahdilin oo waalidka had iyo jeer marar badan baa waxa dhacda siba soomaalida oo dee noloshooda adaday ku yaro salaysnayd ilmaha siday wax uga sheegayaan in kalsoonidiiba ay ka lunto nacasyow iyo doqon yahow iyo waad fashilantay iyo waad dhacday iyo wax badanoo noocaasa markay ku akhriyaan wuxuu odhanaya dee adigu maba jirtid wuu iswaayaya ilmaha waa laga daynayaa bahdilka noocaasa ilmuhu haddii uu qalqaali noqdo ama xarakadiisi iyo dhaqdhaqaaqiisu noqdo bato culimadu waxay leeyihiin intaas waxaabay u badan tahay calaa fatanatihi wa dakaa'i inuu fariid yahay qof active oo macnaa qawiya inuu yahay bay muujinaysa sidaa daraaddeed meeluu tamartiisa ku faaruqiyo habboon waa in loo diyaariyaa qofka weyni tamartiisa wuu istoorgarayaa bay dhah oo waxa uu cunaya wuxuu cabaya wuu istoorgarayn karaa laakiin ilmuhu waxa uu cunaya wuxuu cabaya istifraaq buu u baahan yahay inuu iska saaro oo ma hayn karayo saa daraaddeed baa markuu dhergo wuxuu doonaya inuu iskala guro oo uu boodbood u ciyaaro halka adigu intaad cuntaad cabto ama aada fadhigi karayso ama aada jiifsan karayso marka ha ku xisaabtami sidaadoo kale inuu yahay laakiin waktigiisa sii dariiqo sax oo xalaala inuu socon karo ilmaha waxyaabaha laga ilaalinaya ayay ka mid tahay qaswada iyo qallafsanaanta waalidka kaga imanaya iyo ubadka oo uu iska horgeeyo macnaha kalgacal ubadka dhexdooda waa in la abuuro oo marka had iyo jeer mid aada wax ka sheegaysa ka kale waa inaanad u faaninin arrinaynu aada isaga isticmaalno wey laakiin culamaa u tarbiya waxay leeyihin arrintaas sax maaha hebel baa kaa wanaagsan oo heblaayaa kaa wanaagsan adigu bakti baato baabaabaat kadibna kaasun baabu la coloobayaa kanay waalidku kugu lisay inay kaa horgeeyeen muxuu ahaa arrintii ilmo yacquub aada xusuusan markuu arkay in waalidku jecel yahay kan ay arkeen maxay sameeyeen god bay ku rideen sida dee nebi maxamed uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ha fudaydsanin ubadka marka la tarbiyeynayo qadiyadda cunista iyo cabidda in la fudaydsado maaha ubadka yareer baa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam saxankiisa wax kula cunaya halkaasuu ka saxaya halkuu wax ka cunayo wuxuu odhanayo siduu u cunayo meeshuu ka cunayo intaba wuu saxaya marka aadaabtii sharaabka iyo cabitaanka iyo istiidaanka iyo salaamta iyo hindhisada iyo guriga marka la soo galayo mar walba waxaa la odhanayo ilmihii waa lagula dadaalaya la fudaydsan maayo waxaasoo badan oo loo yeelayo ilmaha haddana keeni mayso in hoggaanka loo sii daayo waalidku waa inuu noqdaa mid xaaladiisu dhexdhexaad waxaynu ka warramaynaa waa inaanu noqon waalid askariya oo ama rabixiyo u dhugdhugleeyo keliya waalid macaano oo waladku uu wada nuugana waa inaanu noqonin wax kasta oo uu idhaahdo isiiba la siiyo un laakiin labadaa waa inuu dhexeeya xaaladaha qaarkood hooy oo haawey in wax la siiyo lagana ogolaado codsigiisa xaaladaha qaarkoodna waa in maya jirtaa oo nacam iyo laa labaduba waa inay jiraan haddii aan laaba la odhanoo wax walba la siiyo hadhow ummadda iska hor imanaya dadka waxooda markuu idhaahdo isiiya ay diidaan waa laga yaabaa inuu damaaciyo ama qabsado waladka waxyaabaha la baraya ayay ka mid tahay cala aliqdaam wa icطaa'ihi hiqati binafsi in isaga la baro naftiisa inuu kalsooni yeesho ilmuhu isagoo yar kalsooni naftiisa waa in lagu beeraa dadka qaarkood waxay isticmaalaan wax walba inay idhahdaan wuu yaryo lagu aamini maayo
inuu dharkii gashadaabaa mararka qaarkood loo gelinaya dadka qaarkood baa isagoo weyn afka wax ka siinaya haddii alaab loo diri lahaa wuu yaryahay haddii ammaano loo dhiibi lahaa wuu yaryahay ilmaha ictimaad cala nafs waa in la baraa inuu naftiisa ku kalsoonaan karo wax qabsan karo raashinka soo karso oo dharka maydho oo halkaa tag oo inuu isku kalsoonaan karo wax qabsan karo markaasuu hadhowna ilan goorta xilka ilaahay iyo ka ummadaba la saaraya wuu soo dhowye 15 markuu gaadho ilaahay baa xilkiisii saaray xilkii ummadda iska daada ki ilaahay baa ka horeeya ilaahay baa xilkiisii saaray marka taasaa loo diyaarinaya marka ilmuhu waa in iqada naftiisa iyo kalsoonida lagu beeraa iyadoo mawaahibkiisana laga faa'iideynayo oo caruurta taa gaaladu aad bay ugu dadaalaan in ilmo walba la eego mawaahibkiisa meesha uu ku wanaagsan yahay meesha uu jecel yahay khayrka ah hadday tahay aqoonta hadday tahay xirfadda taa looga sii faa'iideeyo waayo tii kalen muyuulkiisa iyo hiwaayadiisu ahaynba uu ku caburaya waladka marka la tarbiyeynayo waa cadamu ihmaali as'ilati الsiqaar wahiya kaiiraة jidda su-aalaha caruurta waa inaan la weydaaranin oo la iska dhaafin caruurta way su-aalo badan yihin waayo waa dee qofka bani aadamka jahli baa u asala innahu kaana daluuma jahuula cilmi uma asalaha qofka ee jahli baa u asala qof waliba wuxuu soo dhashay isagoon waxba aqoon marka baahi buu u qabaa in wax loo saxo wax loo sheego had iyo jeer markuu kula joogo waxa uu ku leeyahay kani waa maxay kani waa maxay kani waa maxay aabbo kan maxaa la idhaha kan maxaa la idhaha soomaalidu maxay idhahdaan markaa iska fadhi bay idhahdaan iska fadhi waxba hana weydiina iska fadhi aamus hadaba ama waxay odhanaysaa dad baa meesha jooga waaweyne aamus hooyo cid kaleu ka qaadanaya markaa casharkii ciyaal kale ama cid kaleo qalad ugu sheegtay ayuu ka qaadanaya waa qadiyad runtii waalidku ay tahay inuu sabir badan u yeesho dadka murabbiinta ahaana ay ku dadaali jireen inay ubadka u saxaan jawaabaha as'ilada inay u sheegaan ninbaa waxaa la tilmaamaa qadiyadda markay culimadu ka warramayaan qisaska ku saabsan sabirka waalidka macnaha in badan inuu waalidku u sabri karo waladkiisa halka waladku aanu waalidka u sabraynin markuu weynaado ninbaa isagoo inankiisii guriga la jooga ayaa tuka ayaa soo fadhiistay daaqadda tukaha waa la wada garanayaa soo ma waay baalkaa waqaaqda ilaa qayliya xeebaha iyo ku badan wuu qayliyo markaa inankiisiibuu la hadlo wuxuu yihi muxuu ahaa markaasuu waa tuke xoogaa yar markuu joogayba haddana qayliyo odaygii baa weydiiyey odayguu gaboobay markaa afraadkii ayaa wuxuu ku yihi waadna wareerisee waadna dawakhisay tukaanu kugu sheegnay hanagu celin hadalka ilaa 4 jeer baanu kuu sheegnay marka odaygu wuxuu la soo baxay ama waalidkii madkaradiisii beriguu yaraa waxyaabihii uu qori jiray ayuu la soo baxay inankiibuu tusaya marka wuxuu ihi waxa halkan igu qoran buuggan dib baan u xusuustay maalin heblaayo innagoo beertii caynkaa iyo caynkaas ahayd fadhina adiguna aada 3 jir tahay ayuu tukahaasi geed agteennaa soo fadhiistay markaasaad i weydiisay waxa uu leeyahay iyo wuxuu yahay 23 jeer baan kaaga jawaabay kadibna waan ku ciyaarsiiyo waan kaa qosliyo waan ku kaxeeyey aniguna aabbo 23 jeer ayaan anigoo ku faraxsan kaaga jawaabay adna mar afraadkii baad i karahaystay marka taasi wuxuuna tilmaamaysaa in ilmaha su-aalihiisa aan la fudaydsanin oo loo sheego la ydhaha magacaasa la yidhaahdaa sidii dee nebi aadamba calayhi salaam malaa'igta uu ugu sheegayey shay walba magaciisa sidii oo kale ayaa uu qofkii markaa waalidkii waladka le kanaa la yidhaahdaa kaa maxaa la ydhaha magacaasa la ydhaha waxaasoo talaa bes waad uga jawaabaysa si fiican buu u qaadanaya haddii kale cid kalu si qalada uga qaadanaya ila weli wuu baahan yahay ilmaha inta uu yar yahay weliba waa in aada loogu sii dadaalo ilaa 5 jirka caadaadka waxay aada u qaataan baa la yidhaha iyo waxaa la doonaya ilmuhu inuu qaato intaa uu yar yahay uu markaa isku dayayo inuu irdaa alwaalid waalidkana raali geliyo waxyaabaha ilmaha marka la tababarayo atakaaful can ifl wa cadami fadxi
idaa akhطأ marka had iyo jeer gafo waa inaan wax yaroo kasta uu ku gafayba lagu canaananin ee qofkii waa qof yar gafafkiisa iyo sawaabkiisa dabcan waxa badan doona sawaabkiisa laakiin gafafka uu ku dhaco waa in loo ogolaado inuu yahay ila insaankii ama qofkii bani aadamka ahaaba ayaaba gafayay oo ka toobad keenay laakiin gafka ilmaha yar wax walba waa inaan lagu qabsanin wixii aan aada u liidanin la isaga dhaafo ilmaha siyaabaha loo tarbiyeeyay ka mid tahay in looga waramo dad in tusaale looga dhigo ummad waliba waxay leedahay xidiga iyo cid ay ku dayato oo adiga arkay oo dad filimada matale iyo dad riwaayadaha waxaasaa ummadaha qaarkood ay ku daydaan ciyaalkooda waxaan isku dayaynaa tusaalaha xun inaynu ka duwno ilmaha oo lagu jiheeyo salafkii iyo asxaabtii iyo tusaalihii ay ahaayeen in caruurta looga warami karo si ay ugu dayan karaan siyaabaha loo tarbiyeynaya ka mid tahay sidaynu horeba usoo tilmaanay meesha ilmuhu wax ku dhiganaya in loo xulo waktiga muhiimka ah wuxuu ku qaataa madrasadda marka madrasadaas ilmaha waktigiisa inta badan uu joogayo mucalimiina ay waxbarayso ama mucalimaad ay waxbarayaan in la fudaydsada ma aha meel diin iyo dunyo labadaba uu ka baran karo waa in lagula dadaalo oo tarbiyad saxiix oo saliima la siin karo bal ka waran waalidka intuu ilmaha kaxeeyo kaniisad geeya soorooyinkii iyo boobkii ay waxbarayaan dee wuu halaagay halaag buu webi naara buu ku dhex tuuray marka mucalimku kama soo hadho waladku murabbigii weeye waktigii maskaxdiisu ay soo jeeday buu qaadanaya hor taagan yahay ilmaha halka aada geynayso diin iyo dunyaba wax anfacayo hagaagsan weliba diintiisa waa in lagula dadaalaa oo madrasadda waa in loo xulaa innagu waxaa laga yaabaa dhinacaynu ka eegnaa inay noqoto waxbarashada maadiga ee qawiga ee luqadihii iyo cilmigii iyo wax badan uu kasoo kasban karo laakiin diintii baa kow ah ilmaha marka la tarbiyeynayo waa inuu aabbuhu ku dadaalo akla alxalaal xalaasha cunitaankeeda waxa uu biil isaga uga dhigayana waa inuu xalaal noqdaa xaaraanta cunitaankeedu balaayaduu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dadka kaa kharaabiyo laaluushkii xoolihii ummadoo lasoo boobay ribadii waxaasoo qofku intuu soo qaato ubadkiiyo oorida uu ku biiliyo inkaaro xagga hoose ka soo baxaya wey soomaalidu way ka mahmaheenoo waxay idhaahdeen cuqubo halkii lagu galay ayay can ku hurudaa caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama ninku hadduu caano baas cabo oo dulmiya oo xaaraana caruurtiisaa dhimanaysa sidaa daraaddeed baa marka aad taariikhda dib u eegto dadkeennaba dib u eeg dadkii iska masaakiinta ahaa ee had iyo jeer xoogood maalka ahaa caruurtooda inta badan way horu maraanoo way kacaan laakiin dadka laga caban jiray caruurtooda inkaar baa ku dhacda siyaabaha ubadka loo tarbiyeynaya ka mid tahay ubadka in loo cadaalad sameeyo marka aad doonayso caruurtaada samafal aad ka doonayso waa inaad u cadaalad samayso cadaaladdaas waalidkii bay u cadaalad samayn ummaddii bay u cadaalad samayn doonaa nucmaan ibnu bashiir xadiidkiisii waad garan karaysaa ama waad maqashay marar badan laga yaabaa waalidku inuu maqlay bashiir oo siiye inankiisa nucmaan wax gaara buu siiye oo caruurta kale aanu siin nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam inankaygan waxaan siinayaa addoonta ama addoonka waxaasaan u hibeeye markhaati ka ahaw nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ori cid aan aniga ahayn markhaati uga dhig caruur kale ma leedahay haa intanoo kale miyaad siisay maya itaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum ilaahay ka cabsada oo caruurtiina u cadaalad sameeya mid buu iska jeclaanayaa waalidku innaga kanaa ila shaqeeya ama wuu ii yara jajaban yahay waxbuu siinaya berigii horena waxaa jiri jira wax la ydhaha xudun xidh ermigu waxay yaqaaneen xudun xidh markuu ilmuhu dhasho xuduntiisaa la qaadaya neef baa loogu xidhaya geela matala in waxaaba laga yaaba abaaraba ay dhacaanoo geela intii kale marato midhkiisii unuu soo hadhuu tarmo odaygiina dhinto meeshii laguma dagaalamoba markay idhahdaan inoo qaybi dee mee kananaa lahaa waa kii laygu xudun xidhay meemelihida waa xoolay aabba ka dhig magaalada haddii la joogana daar buu mid siinaya intii kalena way eegeysa goordhow waxaa laga yaabaa cuquuq inuu ka yimaado
cadha ay ka timaado cadaawad dhexdooda ay ka timaado marka laba mid un bay noqonaysa haddaad doonaysa caruurta inaad wax siiso ubadka iyo ooridaba u dhaxal intaad nooshahay sidii dhaxalka loogu qaybin lahaa haddaad dhimato imikana ugu qaybi adoo wiilasha iyo gabdhaha u kala badinaya haddii kalena iska dah markaad allaysateed aakhiro tagto ummadda ilaahay baa u qaybin doona ee iska dah labadaa mid un laakiin inaad tidhaahda inankaan wax siinaya inantana waan daynaya ama inantaan wax siinaya inankana waan dhaafaya cadaawad baa ka imanaysa ubadka marka aynu rabaynayno waa inaynu aada ugula dadaalnaa shay ilaahay uu sakhiray oo ah xifdiga caruurta yaree xifdigooda ha fudaysan ha odhanin qofkani wuu yaryahay oo waxba ma xafidi karo musaabaqaadka duwaliga ah waxaa ka qayb galay oon arkay ilmo yaroo 30 xafidsan oo 8 jir ah ragdaadiisa iyo qur-aanka kariimka inta ay leegi 10 jiro ayaa xafida qur-aanka wadanka sidaan ku aragno tartamada ka qayb gala 10 jir 30kii qur-aanku xafidsan yahay oo istaagay musaabaqaadka marka ilmaha inta qalbigiisa wax kala buuxin lahaayeen xifdiga qur-aanka iyo waxa wanaagsan anfacaya cilmigu ka mid yahay in la xafidsiyo iyo adkaarta aad bay muhiim u tahay in la fudaydsado maaha ilmaha marka aynu rabaynayno waxaynu ka ilaalinaynaa alwuquuf calaa baabi daar والخروج إلى الشارع والجلوس أمام أولاد الحي في الشارع إن عرورتو iska taagnaato banaanada iyo albaabka hortiisa oo halkaasuna ay taagnaadaan ay waxa dhacaya eegaan sidii taraafigu shaarica u taagnaado kale caruurtu ama waa inay iskuulka tagaan ama waa inay guriga joogaan ama waa in meel loogu talagalo waalidku kaga warhayo oo sidaa hore aynu soo sheegnay ay ku ciyaaraan oo dad aad u xushay ay isugu yimaadaan oo halka meel aad u xushay waa inay ku ciyaaraan laakiin casharada u xunxun waxa laga kasbadaa shaarica ay caruurtu taagan yihiin ila iska sii daynayo intaad ku shubtay iyo intii madrasada laga soo siiyayba shaaricaasa laga shubaya waliba waa laga yaabaa de halkan in malaha dee dadku si uu kala jahaysan yahay wadanka waxaa jira dad aad u fara badan wadankeeni oo aan helin waalid waxbara ama iskaba agooma ah oo banaanka taagan oo hadalla xunxun ay ka soo yeedhayaan oo istilaya oo istaba maraya caruurtii aad tarbiyanaysay markay kuwa ku dhex darmaan wixii aad runtii siisay waa laga shubayaa ama way la weydaarinaya marka halka ay ku ciyaarayaan waa inuu had iyo jeer waalidku ka warhaya ubadka siyaabaha inuu tarbiyanayna ay ka mid tahay inaynu ku rabayno cala albadli walcataa wa xubbi ducafaa'i walmasaakiin waxbixinta iyo deeqda iyo masaakiinta inay jeclaadaan ogaadaanna dadka duruufaysane ka darajada hooseeya iyaga oo marka wax la bixinaya aada u dhiibi karto xoolaha intaa bixi intaa hebel sii intaa oo ay mararka qaarkood keeni karto dharkiisa qaar masaakiin aynu siin karo dhib male canaananina ha odhan annaguna waanu kuu soo iibinaynaa adiguna qaar baad siisay laakiin yatarabaa calaa daalik arrintaasuu tarbiyad ku qaadanaya hadhowtana wuxuu dareemayaa waxa uu hayo dar yaryaroo badan oo kale inaanay haynin nicmada ilaahay buu horay ka garanaya waalidkiisana wanaag uu sameeyu garanaya wuu mahadnaqaya ilaan qaar badan oo qaawan oo gaajaysan buu arkaya deeqsina waa noqonaya markaynu ubadka tarbiyeynayno waxa aynu ku talagelaynaa da-dooda in la eego intuu 5 jir ilmuhu ka yar yahay uma qasta bay yidhaahdeen beenta ilmuhu uu sheegaya been wuu sheegaya hadallo been u eg buu sheegaya laakiin beentu qasad kama haba la yidhaahdaa culamaadu tarbiya siday diraasada ku sugeen waxay leeyihiin ilmuhu intaa uu yar yahay ee uu 5 jir ka yar yahay hadallo isweydaarsan baa ku badan isagoo wax kuu sheegayo wixii waxaan ahayn kuu sheegaya marka been kama aha ee wali wax laga yaabaa run iyo been inaanu kala garanin dhacdhaca hadalkiisa un weeye marka laguma garaaco laguma dilo hadalkaa isweydaarsana uu kuu sheegay magacaagu ma hebel baa mise waa hebel waxaa laga yaabaa kiisii midaan ahayn inuu kuu sheego ma aabbaa jooga mise hooyo kii joogay midaan ahayn inuu kuu sheego
uma qastin inta uu shanjirka yar beentu qasad kama aha markaa sidaa daraaddeed waa in loo tixgeliyaa weli caqliyadiisi inaanay dhammaystirmin uu ku kala saari lahaa inuu been u qastay iyo in kale iyadoo marka horebana ay waajib tahay waalidku inuu hormuud ugu noqdo runta oo uu ku rabeeyo cabdillaahi bnu caamir baa waxa uu leeyay nabigaa noo yimi calayhi salaatu wasalaam kolkaasaan hooyaday ka cararay waa ii yeedho way ii gacan hadiso waxay tihi kaalay hooye aan ku siiye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maxaad doonaysaa inaad siiso hooyaday way u jawaabto waxay tihi buu yihi uctiihi tamran xabado timiraa baan siinaya nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam haddii aanad sidaa yeeli lahayn oo sasabaynu idhaahnaa marka weladka lasoo qabanayo iyadoo been loo sheegayo ood sasabo kusoo qaban lahayd been baa laguu qori lahay malaa'igtu kaamay dhaafteenoo hooyo waalidkeedii ciyaarsiinaysa laguma arkeene been baa laguu qori lahay marka runta si uu barto waa lagama maarmaan in runta lagu rabeeyo ilmaha intaa markaynu ka soo gudubno waxa iyaduna runtii ay tahay inaynu ogaano adraara technolojiya weliba lilmuraahiqiin dadka had iyo jeer soo qaangaadhaya horumarkan imika la gaadhay casrigan dhibaatooyinka uu ku leeyahay waxaan faraha badan ay dul fadhiyaan wax lagu ciyaaro wax la daawado combyuutarkii mobilekii agabkaasi dhibaatooyinka uu leeyahay wax la qoro laga hadlay weeye inuu in fara badan ilmuhu isticmaalo agabka ah noloshiisa wakti badan uu ku qaato waxa ay u gudbinaysaa bay idhaahdeen caalam waaqic bay ka fogeynaysa ilaa caalamin wahmiy dagaalkaasuu dee qofku gelaya alcaabtaa uu ku ciyaaraya marka wahmi buu ku noolaanaya waaqicuu ka fogaanaya dad kalena wuu la dhaqmi karaa oo iskala dhaqamo qariibahoo la yaab leh waxaa laga yaabaa waalidku inuu ag fadhiyo weladkuna caalam kale ku jiro waxaa faraha badane dee maqasheena lagu tawaasulo ama lagu wada xidhiidho muxuu daawanayaa yuu la xidhiidhaa yuu la saaxiib yahay halkuu marayaa america xaggeeda shiu jooga dad jooguu la noolya waalidkuna wuu ag fadhiyaa walaa yacrifu lxaal kala tag baa yimi xagga haqaafada ah waalidkuna miyigiibuu iska joogaa kanina dayax gacmeedku joogaa wiilkii iyo gabadhii marka waalidku waa inuu isu diyaariyaa waladkiisa inuu ka ag dhowaan karo si uu sixi karo adraarta jinsiga iyo mukhadaraadka ka mid ah haddii waladkii wax saxa aanu helin oo jiheeya qaladaad jinsigiibuu ka baran karaa wixii mukhadaraadkaabuu ka baran karaa dhibaatooyinkiisa aragteen bay ka mid tahay iktisaabu lwasn bilwasni zaa'id saacado dheer oo fara badan oo uu hor fadhiyo daraaddeed inuu ilmihii miisaanku uu ku batu dhaqdhaqaaqiba kari waayo hadhow waxaa dhacda haddii arrintaa aan laga xakamaynin ama si uun loola jahaynin in diraasada uu ka daciifo diin iyo dunyaba waxa uu dhiganayo aalaam iyo xanuuno badan ayaa kaga yimaada muruqyadiisa iyo jidhkiisa oo marar badan waladku ka cabanaya isticmaalka oo alaabtaa isticmaalee maskaxdiisu ay ku tagtay darteed culimada qaarkood markay diraaseeyeen waxay tilmaameen inuu in fara badan internetka qofku isticmaalo saameyn bay ku yeelataa maskaxdiisa oo qofkii isagoo kula jooga waladkii yaraa unbuu laa yazaalu fii qaybuuba wuu yaro baxsan yahay oo uu kula jooga laakiin haddana wuxuunbuu maskaxdiisu meel unbay jirtaa dhibaatooyinku internetka oo qofku uu mudmin ku noqdo aada u isticmaalaa ay maskaxdiisa u geysataa ayay ka mid tahay qaarkoodna haddii ay ku bataan alhawaatif almaxmuula isticmaalkeedu mobaylkaa la xambaarsan yahay saameyn bay ku keenaan markuu ku bato sarataan adimaaq sidoo kale diraasado la sameeyey waxa ay sheegayaan dadkaa dhakhaatiirtae diraasada sameeyey internetkan laasilkiga ah ee mobaylka lagu isticmaalo markuu qofku badiyo inuu saameyn ku yeelan karo xataa raganimadiisa inuu saameyn ku yeelan karo ayay tilmaameen waxaan ugu dambeyntii soo qaadanaynaa waxyaabo la xidhiidha muraahiqiinta almuraahiq waa dadkan teenage-ka la yidhaahdo soo qaangaadhaya iyo axwaashooda inaynu wax ka ogaano waayo xusid bay mudan yihin ubadku wakhtiga ay waalidka isku wareeraan ay isfahmi waayaan waxa u badan dadkaa qaangaadhaya wiilal iyo gabdhaba
marka macluumaad badan in laga hela aad bay muhiim u tahay qofkan isaga ah waa qof aan yarayna weyneyna caruurtiina kuma tirsana dadkii waaweynaana weli kuma tirsana labadu u dhaxeeya waalidku waxa laga yaabaa sidii berigii hore qofkani u yaraa ayuunbuu la dhaqmayaa waladkiina sidaasi aan ahayn buu aaminsan yahay isku dhac baa ka yimaada marka in atacaamul maca almuraahiq inuu waalidku wax ka garto siduu la dhaqmi lahaa caruurtaa qaan gaadhaysa wiil iyo gabadhba aad iyo aad bay muhiim u tahay wailaa isku dhac baa imanaya kala dhaqaajin muraahiqnimadu waxa weeyaan aliqtiraabu min annudji alcaqliyi waljinsiy walnafsiyi walijtimaaciy mar hadduu toban dhaafo qofku wuxuu usii dhowaanayaa xaggii bisaylka baaliqnimadii iyo qaangaadhnimada caqligiisii inuu bislaado naftiisii bulsho ahaan inuu wax ku taro u bislaanaya usii socdaa bitadaruj si yaryar marxaladda muraahiqnimadu 3 marxalay martaabay leeyihin culimadu 11 ilaa 14 waa marxaladda u horeysa ee jidhkiisu si degdega u koro waa waqtiga ay yidhaahdaan qof yari waa qof ban soo rooraya macnaha 2 sano ka hor sidii aad ku ogeydba maaha imaka wuu isbedelay marxaladda labaad waa 14 ilaa 18 marxalatu iktimaal التغييرات ay البيولوجية waa waqtiga isbedel weyn jirkiisa uu sameynaya marxaladaas Soomaalidu waxay yiraahdaan nin ismood wiilka nin ma aha uu ismooday bay kuleen yaxin iyo guduudiyo magacyo noocaas u bixiyaan waa erayada keeni kara inuu dido isagoo dareemaya la xaqiray marxaladda saddexaad waxa weeye 18 ilaa 11 fayusbix raashidan bilmadhari watasarruf marka muuqaalkiisa iyo maamulkiisa la eego xaggii bisayl ku gaaray markaa wuu sii dhawaaday athar baa jira culimada qaarkood ay xadiis ku sheegaan laakiin aan xadiis ahayn qaarkoodna ay culimada taariikhda tilmaamaan inuu Umar bin Khattab lahaa ama Sufyaan Thawri labadaaba waan ku arkay waxa uu leeyahay laacibhum 7 wa adibhum 7 wa saaxibhum 7 tarbiyada caruurtu ka waramaya afarkaas waa kelmad xigmad oo salafkii aynu ka helay ubadku inta ay 7 jir yihiin la ciyaar oo ciyaarsi ilaa 7 jirka marka 7da ku xigana edbi waa ilaa 14 7da ku xigo ilaa 21 ko marxalada muraahiqnimadu ay dhamaanayso la saaxiib ama la walaalow sida walaalka aad ula dhaqmayso isagana ula dhaqan waxay iska leedahay marxalada iyada ah mashaakil iyo calaamado ay tahay lagu ogaado waladka isaguna uu isku ogaado annumu wal jasadi tuulan wa wazna waxa bilaabma si degdega ilmuhu inuu miisaankiisuna u cuslaado dherarkiisuna u koro iyadoo hablaha iyo raggu sida la ogyahay ay kala dheereeyaan shaydaan baa koriyay oran jireen dumarka markay arkaan iyadoo inankii ka dheeraysay bay oran jireen shaydaan baa koriyay ilaahay baa koriyay subxaanahu wa ta'ala shaydaan xamaayo waxa muuqanaya markiiba inay inta hore ay isku dhawaadeen caruurtu yar yar laakiin marxaladaas oo kale wiilkiina waxa muuqanaya inuu qaarkii sare ka weynaaday inantiina hooyo ilaahay u diyaariyay qaarkii dambe waxa macruufa meelaha uu markiiba degdeg uga dheeraanayo inay ka mid tahay inta jilbaha ka hooseeya iyo muruqyada oo muruqyadiisu markiiba ay soo baxayaan adiga arkay oo garan yar bay gashadaanoo halka ay dib u dhigeen oo muruqu halka ka yar muujinaya rag iyo dumarkii way kala dheeraanayaan waqtiga ay inantu dhadigaanayso ilaa 13 wiilkuna ilaa 15 taqriiban oo sida dhexdhexaadka ah waxa waladkii ku imanaya at-taghyir an-nafsi marka uu qaan gaarayo naftiisi way isbedelaysaa oo wuxuu arkayaa jirkiisiibu ku arkayaa waxaanu hore uga arki jirin wiil iyo gabadh mid waliba isbedel baa ku dhaca uu arkayaa isbedelkaasi wuxuu ku keeni karaa al-khawf aw al-ibtihaaj aw al-ta'aqqub inuu mararka qaarkood yara cabsado inantii ay naxdo ama isagii uu naxo isbedelka jirkiisa ku yimi ama uu farxaba labada way keeni kartaa مشاكل البيع علماء التربية waxay xusaan مشاكل المراهقة diraasadaha ay ku sameeyeen
ilmahaasi wakhtigaa uu qaan gaadhayo mashaakil buu leeyahay ay tahay in lagu ogaado caruurta kalena uu kaga duwan yahay muraahaqatun sawiya wa muraahaqatun insixaabiya wa muraahaqatun cudwaaniya magacyadaasay u bixiyaan waa waladkii oo soo qaan gaadhaya laakiin muraahiqnimadiisu waa muraahaqa khaaliya sawiya wa khaaliya baa la ydhaha waa ilmaha si fiican loo soo rabeeyey dhibkiisu wuu yaraanaya marxaladda uu isbedelaya muraahaqa insixaabiya qofka aan lagu dadaalin waxa uu had iyo jeer caadaysta inuu waalidka ka durko oo tafarud iyo incizaal gaar u baxo almuraahaqa alcudwaaniya waa walad qaan gaadhaya laakiin cadowtinimo ay ku jirto waa marka qofkii ilmihii kolkii uu korayay dadka gaaladiiyaba had iyo jeertaas ku badantay si xun loo rabeeyey waalidku xaaladahaasoo kale cabsi baa ku dhacda oo markuu arko isagoo sii durkaya wuxuu aada uga cabsadaa inuu dad xun ka raaco dabeetana soo qabu idhaa isna uu sii fakadaa waxaa ku dhacda mararka qaarkood inay kala saari kari waayaan ubadku halkaa markay marayaan alkhata wasawaab inuu iska dhex galo waxay karaahiyeystaan alwasaaya wanusx waalidku waxyaabaha u sheego kaa yeel oo kaa yeel oo kaa yeel wuu karaahiyeysanaya yudaalibuun bimasiid min alxuriyati walistiqlaal waxay ubadku marxaladaasoo kale doonaan inuu xoroobo mustaqilna noqdo ictiraaf buu rabaa inantii waxay leedahay hooyo dee qudhaydaaba hooyo kale ku dhow qudhaydaa qof weyna inankiina wuxuu leeyahy miyaadi arkayn aabo inaa nin weyna hadaanu afka ka odhanina uurkuu sidaa ka leeyahy marka in la ictiraafaa buu doonayaa oo qof weyn loo ictiraafo yaciishuuna fii caalamihim alkhaas caalam gaaray ku noolyihin oo la yidhaahdo 80% iyagaa wada sheekaysta sheekaduna isu qabataa 20% waalidka ayuunbay fariimo ka qaataa waxaad arkaysaa dadka noocaasi wiilashuna gaar habluhuna gaar maantoo dhan bay hadlayaan waxbay wadayaan caalam gaara bay ku jiraan caalamkii ciyaalnimaduna gaar buu ahaa kan muraahiqiintuna waa caalam gaara oy tahay in lagu ogaado qofkan waxa haya bay yidhahdeen asiraac adaakhili gudihiisa iyo aragtiyihiisa iyo afkaartiisa loolan baa ka jira alictimaad cala alusra am laa wuxuu leeyahay talow qoyska miyaad la sii wadaa mise waad iskaga gooni noqotaa taa wuu ka murmayaa gudihiisa talow miyaad yar tahay mise waad weyn muran dhexdiisa ka taagan wey talow dumuuxaad buu leeyahay taqsiirna waa ku jiraa waxbuu higsanayaa durugsan inaanu gaadhayna wuu arkaya weli yar yahay وأيضا صراع بين الغرائز والتقاليد والدين waxa dhexdiisa ku loolamaya qariisadiisa iyo baahidiisa isaga hayse baahidiisa kala duwan baahida hadalka baahida fikirka baahida ismuujinta waxa soo dhami dhexdiisa wareegaya dhinacana wuxuu ka eegaya caadadii ehelka iyo reerkiya waxay doonayeen iyo sharciga iyo diintu wixii ay doonayso arimahani waa wax gudihiisa qofkan yar ku sameynaya lagdan sidaa daraadeed ba hadduu naftiisii hanto oo xagga fiican u jiheeyo ummadda kale wuxuu dheeryahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay toddobadu ilaahay u hadhaynayayaa ka mid ahaa washaabu nasha'a fii cibaadati illaah dhowr jeer buu kusoo noqnoqonaya waa qof dhallinyaro ah oo cibaadada ilaahay ku barbaaray waa qof xumaantii loogu yeedhay ka hakaday markaa darajada labaad wuxuu ku noqday qofkan dhallinyarada ahay siraacan iyo legdanka gudihiisa ka jiray ayuu dhinacii khayrka u baydho sharkiibuu ka baydhay aliqtiraabu watafarud waxyaabuu xiiseynaya waxaa ka mida inuu gooni u baxo oo waalidku waxa uu doonayo agjoogiisa ka agdhowaanshihiisa isagu dhinaca kale u socdaa mashaakilkiisa alkhajal walindiwaa marxaladahaasoo kale waxaa iskaga yar badan khajilaada waxbaad weydiinaysa waxa laga yaabaa inuu wejigiisu casaado inuu hadalkaba ku deeqsiin waayo oo uu ku turunturoodo dabeetana yaro ciishoodo waxyaabaha haystay ka mid asuluuk almusci akhlaaqdiisi iyo dabeecaddiisi inay isbedesho oo dabeetana uu xiiseeyo uun maslaxadiisa khaaska in loo hirgeliyo duuna alictibaar bilmaslaxa alcaama dantii guuda reerka aanu eegin wayasrakh wayashtim wayasriq
mararka qaarkood inuu qofkii yaraa hagaagsanaa caytamayo baad arkaysa golaaftamayo oo wuxuu sheegayo oo qaylinaya mararka qaarkood waxbay xadi karaan qaarkood kuwa yareer buu suxulka ku dhufanaya kuwa waaweyn buu isku taagaya lagdan ku badinaya iyo qaarun sida awrtuba waa kuwa laacdama kana isaguna laacdan ku badinaya lagdanka ويصير تجابينيا وكذلك يتلف الممتلكات وحياه بدن انه تجابيه وقتiga ana iyo kan laad oo kan hooya ka daadaasun islaantuna hayso alaabtii kitchen ka weyn kala jabi العصبيه وحده الطبع xaaladaha waxa ugu wacan bay leeyahay qofku xaaladan uu isbedelayo uu qaan gaarayo hormoonno jirku uu soo daydaya jira oo marxaladan baariqnimadii qaangaarka ilaahay uu ka keenayo taasi markaa waxay ku keenaysaa bay yiraahdeen inanka ghadab wa ithara inuu markaa yaradii qadoodu caroodo oo uu xayraamo inantana waxay ku keenaysaa calaqti'a inay aamusto oo mararka qaarkood inantii faraxsanayd ama sidaan ahay meelun bay yara galaysaa maqsino way iska aamusan tahay maxaa kugu dhacay inankiina waa kan oo isna dhan walba uu riday marka waalidku haduu garan laayahay waxa haya marxaladan isbedelkan ayaa xaaladahan wata bay leeyihiin xaaladaas oo kale waalidku hadii aan la jahayn waxyaabo xiiseeyo waxa kamid ah qisaska ka waramaya jinsiga waxyaabaha ka waramaya cunfiga ama filimada cunfiga ka waramaya jecel yahay kama yamiil ila ahlaam al-yaqda isagoo soo jeedo hadana caalamku ka jira ayar khiyaaliya waxa uu jecel yahay muqaamaraadka waxa soo film ku arkay inana ma tijaabinaaba laga yaabaa inuu yiraahdo filma laga yaabaa uu ku arkay waxa inuu yiraahdo ma tijaabinaaba Soomaalidu waxay yiraahdaan culmoog dadka noocaas oo kala ah marka dagaal loo diro shoolada ugu dhacaa لانه وعلموه xanuun kaba garan maayo bay kuleeyeen wartikaab al-akhta' wal-mayl ila taqlid ghayri wa xaaladaha uu nugul yihiin in la duufsan karo oo dad kale ay ka haysan karaan afkaar qalada ama aragtiyo ama dhaqamo xun leh waqtiyada waladka la ka haysan karo ee la duufsan karo mooyee marxaladaas waa marxalad uu curda u yahay li isaabati al-amraad in xanuun ay ku dhacaan oo faqru dambiig oo ka yaraada taqawus dhahri dhabarkiisoo soo yara gota qisar nadar iyadoo indhuhu ay naaqusaan waalidku waa uu haweeyo wuxuu leeyahay taysagaaba dadka ugu daayaro ugu xoog weyno haatan dawaaba inaan mudakar ama waa inaan mudakar isbedelada ku dhacaya ee fikriga ah ee biologiga jirkiisa iska bedelaya waxay keeni karaan in xanuun ku dhaca marka in laga warhayo u baahan yahay xuruushaas mashaakilka waxyaabaha lagu xalinayo waxa kamid ah in tafaahum lala yeesho waladkan isaga ah wiiliye gabadhba oo si uu u dareemo maxalla jiddin wa i'tiraaf inuu waalidku arrimihiisa iyo mashaakilkiisa ka warhayo wallaahi waxa ku haysta waa laga warhayaa buu oranaya hadii si fiican loola dhaqmo in la doorto xiwaarka iyo la soo fariisiyo hooyaduna inanta la sheekaysato halkay mid lodkeeda ah oo saaxiibadeedii uga sheekayn leed hooyadu inay la sheekaysato aabuhuna wiilkiisa la sheekaysto usluub xiwaariya oo dood hufan oo loo dhaadhacaya arrimaha bil waqti munaasib waqti munaasiba waqti la taagtaagaya ama la soconaya ama la shaqeynaya maya ee waqti degan arrimaha waa in laga fogeeyaa bay leeyihiin binacam aw la haduu wax ku weydiinayo ama la doodayo ha iyo maya waa inaanay ku urursanaanin waxyaabo badan oo diintii ay ka mid tahay waa aragnimadii ay ka mid tahay arrimihiisa si aan toos ahayn oo dadban loogu sheegay khajilaada siyaabaha looga biinayaabay ka mid tahay in qofkii la hawlgeliyo inuu bulshadiisa la hadli karo inuu bulshadiisa la shaqayn karo aabaha oo jooga waxyaabaha qaarkood inuu wakiil kaga noqon karo markaasuu istirinaya khajilaadu ay ka baayso cilaaju alcasabiyati walxidda waa inuu dareemaa al-amaana walxubba walcadla walistiqlaaliya walxasm maca almuraaqabati walmutaabaca siyaabaha casabinimadani uga baayso in la jecel yahay waa inuu ogaadaa oo waalidku aanu nacina uu jecel yahay uu cadaalad samaynayo arrimaha ku aaminayo soo dhaweynayo intaa waxa loogu darayaa in raadaarkana si hoos loogu rakibo oo isagoon ku arkaynin aad ka warhayso hadduu ogaado inaad mutaabacaynaysaad ku daba jirto waa laga yaabaa inuu dido
siyaabaha loo rabaynaya ka mid tahay siraacaadka nafsiga ah xallu siraacaat nafsiya mashaakilkan gudihiisa ka jira ee dee lagdanka gudihiisa waxyaabaha lagu xalinaya ka mid tahay in lagu jiheeyo alwaasic addiini oo diintiisa kor loo qaado oo qiiradiisa iyo xamaasadiisa la saxo si aanay qalooc ugu gelin wax badan bay taasina ka fudaynaysa tawsiyaadka dadka muraahiqiinta ah dardaaranada loo jahaynayo waxaa ka mid ah ilmuhu intaanu qaan gaadhin in marxalatulbuluuq loo diyaariyo oo qofkani marxaladda isbedelkaa inuu gaari karo oo de haddii ilaahay uu daayo isbedelkaasi inuu ku imanayo in loo diyaariyo waladka loogana faa'iideeyo waa wakhtigiisii u faa'iidada badnaaye axkaamta diinta in loo sharxo dahaarada salaada soomka cibaadaadka qaybahooda kala duwan waxa uu had iyo jeer ku warramayuu sheegayo inaan loo dhagooleynina bal laga dhagaysto wixii laga sixi kara ama laga aqbali karana in laga yeelo madharkiisa in la ilaaliyo ihtama bimadharihi watruk xoriyat alikhtiyaar in la daayo sidii ilmaha yar aad alaabta ugu gelinaysa adigu dharka ka aad doonto aada ugu labisaysay imika laguma labisayo ikhtiyaar buu leeyahay laakiin haddana waa la saxaya oo labisaan sharcigu ogolayn dee loo ogolaan maayo waxay culimmadu leeyihiin saaxiibadiisa uu wato waa inaad adigu soo casuumtaa inantu inan baa laga yaabaa in la saaxiibta inankuna inan soo casuuno xaafadda keen intii meel kale lagu casuumi lahaa ama shaarica la iska heli lahaa kuwo wanaagsan u xul oo alla yaqaano aadaab loo diinta yaqaana halkan keenoo kharash ku bixi maqsinka fadhiga ha iskaga sheekaystaan halkaa waxaa ku wada raajacaan saaxiibkii la saaxiib maadaama uu wanaagsan yahay si uu u saxmo oon lagaaga fogaanin saaxiibada wanaagsan waa inaad u ammaanto oo tidhaahdo yarkaasi nin wanaagsan wey si uu u raaco ugu daydo ama ugu adkaysto waxaad isku dayeysaa inaad wax la cunto dadka muraahiqiinta ah hooyaduna hablaa wax la cunto aabuhuna aanu odhan intayduni keeneen bale wax wada cunaan oo lagu sheekaysto halkaa marka inamada dee qaangaarhka wax la wada cunayo mararka qaarkood aabbayaashii iyo walaalaha aan idhaahda adeeradii iyo ilma adeeradii iyo kolka wada joogtaan inaad hortooda ku ammaantaa tiraa ninka soo arki maysid insha allahu arrinkiisu waa tiirsan yahay ninkay dhexlaya way hawlahayga wadaya halkan doonayay buu hayaa dabeetana cerkaasu markaa uu korbu u kacaya hankiisu waxyaabaha boon bay ka mid tahay waladkii in la kaxeeyo oo loo kaxeeyo maxfalada khayr kale iyo dadka saalixiinta ah iyo aqoon-yahanka diintu meesha ay joogaan si uu ugu daydo culimada iyo dadka muthaqafiinta ah uu isku dayo hadhowta halkoodaasoo kale inu soo fadhiisto oo meesha ragga waaweyn uu fadhiyo iyo xigmadaha lagu hayo iyo aqoonta lagu kala korsanayo iyo waladkii marka uu soo fadhiisto isagoo yar buu maskaxdiisu weynaanaysa waxyaabaha boon bay ka mid tahay dadka muraahiqiinta ah waxqabadka wanaagsan ay sameeyaan in mukaafa'a laga siiyo oo laga abaal mariyo hadduu waxbarashadii meel fiican gaadho hawlihii aada u dirtay wax badan qabto dadka guriga si wanaagsan ula noolaado jaa-isadaasaan ku siiyey lacagtaasaan ku siiyey mukaafa'adaasi xaafis bay noqonaysaa oo hore u dhiiriya waxaa lagu dadaalayaa inuu aabbuhu noqdo annamuudaja naajix litacaamuli maca ummi hooyadii waa inuu si wanaagsan aabbuhu ula noolaadaa waxyaabaha had iyo jeer dadka muraahiqiinta guriga ka eriya ama dalkaba ayay ka mid tahay odayga iyo islaantu inay isfureen ama uu bukaasayo ama ay isfeedhayaan had iyo jeer isdilayaan oo meesha qayla ka baxayso kuwani khayr ma laha iskaga durug buu odhanaya sidoo kale tii horena markaynu dib ugu noqonno kuwa sii yaryar laftigooda marka waalidku ay korinayaan caruurtaa yaryarka ah ee iyagu hadday isa seegaan waa inay ka ilaaliyaan caruurta inay dhexdooda ku wada hadlaan muraahiqaasi marka uu arko labadii waalid oo caynkan isku ah isna wuu didaya waa laga yaabaa cudurkaa inay inantuna qaado oo kayadana guursadaa ay isku sii qarxaan hadday isa seegaanna waa inaanu waalidku caruurta ka jarin dulmi bay noqonaysa markayse odaygiisa seegaan bay ciyaalkii xaggeedii u kacaysa ama isaguna ciyaalkiibuu ku qarxaya waa nooc dulmi ile ciyaalku xamay geysan
waxyaabaha habboon bay ka mid tahay dadkan muraahiqiinta ah in lagu booqdo meeshu wax ku dhiganayo wuxuu arkayaa uu istirinaya marka macallimiintii uu inankayga ka warrama ma sha Allah waxbuu fiican yahay macallinka had iyo jeer dardaarankiisana uu macallin hebel sidaas uu sheegay inaad maadada ku fiican tahay buu sheegay inaad halkaa ku daciif tahay macallimiintii kelmadoodii wanaagsaneed ugu celceliyo madarisadana ku booqdu kaga warhayo waxyaabo waladku isku tirinaya way uu arkayo in laga warhayo arrinkiisu aanu sahlanayn haddii laakiin meel la geeyo laba aqoon magaalada meel ay kaga taalo dhibkeeda ay leedahay walaa xaggiina waa aad baa loo daba socda caruurtee annaga waalidka qaarkood baan ogeyn meesha uu ku dhigtoba waladku wax ku dhigto ilmihiisa xaggaa dhigan jirtay xaggaa yahayd aabbo xaggaasay magaalada kaga taalla looma baahne waa in laga warhayaa waladka waxaa lagu dadaalayaa muxaawalat alwusuuli ila alqalbi qabla alcaql qalbigiisa horta in la qabto markaasaa waxaad u sheegaysana uu qaadan karaa inaad mararka qaarkood alcayshu fii caalamihim inaad caalamkooda kula noolaan karto oo aad waraysan karto oo sida daayartu isu waraysan karto adna inaad daxiin iska yar dhigto si aad umuurtiisa khaaska aad u heli karto cumuuman umuurahaas culamaadu tarbiya way soo talkhiisiyeen oo way soo ururiyeen waxaanay ku tilmaameen inay yihiin dardaaranada waalidka la siinayo siyaabaha gaarka ah ee uu la dhaqmayo caruurta ku dhow qaangaadhka wuxuunaynu ku soo ururinaynaa waa in laga warhayaa oo la ogaada caruurtu heerkaa marka ay marayaan inay u baahan yihiin xaalad khaasa yihiin mucaamalo gaara u baahan yihiin ka warhayn gaara u baahan yihiin dadaal gaara u baahan yihiin oo aanad ilmaha yar saad ula dhaqmayso iyo qofku marxaladda qaangaadhka saad ula dhaqmaysaa inay kala duwanaadaan xikmaddaasi markaa waxay keeni karaysaa waalidkii iyo waladku inaanay kala lumin inaanay isfahmi waayin inaanu kaa fakanin intaasoo dhan bay dawo ka tahay wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu